magaalada Hargeysa ayaa saaka aroridii waxay ku wabareysatay meheradihii ganacsiga sida dukaanada, suuqyada iyo goobaha kale ee lagu kala iibsado miciishadaha kala duwan oo albaabadu u laaban yihiin isla markaasina xiran. Taas oo ay sababtay sicir barar dhaafiyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay la daalaa dhacaysay saameynna ku keenay noloshooda. Waxa kale oo magaalada fagaarayaasheeda sida suuqyada waaweyn, isgoysyada wadooyinka iyo meheradaha xiran dhoobna ciidamada biliska. Gadoodkan ay muujiyeen ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay kaga soo horjeedeen sicir bararka feeyay waxa dhankeeda ka hadashay xukuumadda Soomaaliland iyagoona sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay u yareyn lahaayeen sicir bararka. Maxamed Cabdi Ibraahin, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland oo u hadlay xukuumadda, ayaa yidhi ayd ku tala jirtaa xukuumadda iyo baankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado. Waan la iska kaashanayaa dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Soomaaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taas haddii gacmooda jirba wax ku gooyaan oo haddii aynu isla kaashanno shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa dadeen, laakiinse aynu ku dhumaalaysano oo ma dadka qaarkood ay siyaasad ka dayaan waxba socon maayaan oo waxay noqon kartaa inay ay wadajirnimada ugu yaqanto. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khusaysaa in ay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa. Waxay Durus Cabdilla Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.